inna lillahi wa inna ilayhi raji'un kullu nafsin da'iqatul maut. Maanta waxaan joognaa aaskii sheekh aadan maxamuud xirsi, sheekh aadan siiro, alla naxariisti jannaha ka waraabiyo. Waa wada aynu wada marayno, qof kastaaba u dhiman doonaa, qof kastaaba halkaasuu ku xukuman yahay. Sheekhu wuxuu ku caanahaa sifooyin badan, wuxuu ka soo qayb qaatay halgankii dalka, wuxuu ka soo qayb qaatay waxbarashadii ubadka ee markii la qaxay, hadday noqoto debel weyne, hadday noqoto dulcad, hadday noqoto hadday xashi noqoto, iyo meelihii kale uu booqdayba. Wuxuu ku caanahaa siiradii rasuulka ee uu akhii jiray. Wuxuu ku caanahaa samafale, dadka danyartaa u samafala, danta guudna ka shaqeeya, iyadoo ay maanta tusaale nool inoo tahay oo aynu taagan nahay xabaalihii Baqiic iyo kuwii ka horreeyey buuxsamay uu labadaba ka shaqeeyey. Waxaan leeyahay ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, shacbiga Soomaalilandna ilaahay samiriyo iman ha ka siiyo, khaasatan qoyskiisiina ilaahay samiriyo iman ha ka siiyo. Insha allahu tacaala waa afkii guddigeygana dee wasiirka ku hadlay, insha allahu tacaala mahadnaqa iyo ciddii ka soo qayb gashay gobollada ka timidna dib baanu ka samayn doonaa haddii Alla yidhaahdo.